odayaalka dhaqanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya oo bageyka deegaan iska jarta xoolo nool iyo raashin iyo diirseena guddiga taakulaanta dadkii dhawaan lahaa ku musaafiri magaalada laascaanood ee gobolka sool maamulka soomaaliland aana seyti oo dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya dadaal dheer ka biidi hanaqowsho deeqdun oo ku kooban ITC Neef Gele iyo raashin iyo odayaalka dhaqanka koonfur galbeed soomaaliya iyo ku wareejiyana guddiga samatabiyowka dadkan lahaa musaafiriya walibana munaasabada deeqdun la ku wareejiyay gobro ku hay guddoomiye guddiga qaxootiga barakaalka koonfur galbeed soomaaliya abduqaadir cali maxamed wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya abduqaadir sheekh cali barako iyo xaano kumide odayaalka dhaqanka koonfur galbeed soomaaliya oo isun koray afayaanka odayaalka dhaqanka malaaq deerow yaquuba unkureena wareejinta deeqda kureeta wayba warbaahinta koonfur galbeed soomaaliya la hadlay malaaq deerow yaquub oo ee afayaanka malaaqida koonfur galbeed ee soomaaliya walibana uu sheegay in iyo odayaalka dhaqankii wadan dadaal dheera oo ay ka garab roogsadaan dadka masaakinta bismillaahir rahmaanir rahiim maanta oo taariikhda 23/2022 ee odayaalka dhaqanka reer koonfur galbeed may deeqan sheenayna dadkii yoogii ku barakacay degmada laascaanood oo dhibaato badan ha ku deerti oo maanta isiin bahan dhoogin kaala siin eta araga haytaan yaa odayaalka iyo ay silqaameen beryahanba guddigii oo ka shaqeeyay arrintaas mahadii ku deerta oo eed iyo eed walaalo walaagi iyo karaankooda ah iyo onqabadeen yaa odayaashooda dhaqankana markii dib inay iska naqdeen yaa ma insheenana sidnaaf geela iyo nay baabur oo raashin ah marka may fadaane guddigeeni una ku wareejino insha Allahu ta'ala may barroge guddiga qayb kuma daaniil rooga may niil rooga wasiirkeena maareynta iyo masiibooyinka yaa niil rooga wasiir ku geenka marka isu ku wareejiyaan insha Allahu wasiir may noo la wareegase geelan iyo nay baabuurkaasi raashinka noo la wareeg insha Allahu ta'ala odayaalkaagana بلا ان شاء الله تعالى اسهل قام دونا marka kan lay markii kaada doonta waan eed iyadan mahasantiin wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya abduqaadir sheekh cali barako oo in shay ku hadlay oo soo sheegay in ay ku mahadnaqayaan doorka odayaalka dhaqanka iyo ku qaadayaan oo gurmad ku walaalay ilaa ku musaafiri magaalada naascaanood bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin ilaahi subhanahu wa ta'ala maadan sugnaati way fadayeen intan ka mahadnaqa odayaalka dhaqanka koonfur galbeed oo runtii dadaal badan suubi oo dad shoomayla raayla ku barakici deegaanada Soomaaliland qaasatan laascaanood iyo geega deersi baabuur buho raashinka iyo saddex neef geele waylana insha Allah maadasiinka deerta ilaahay bedel qirqab siinsi way isin ku sugaay way haytana malaaqidii dalkan insha Allah waynu isin ku rajeynaa gacantaan ku badan inay isin jeesataan walaaligin buqtaalo ka ah meelaha magaalada Baydhabo ilaa ku barakici deegaanadaas runtii way abiilan diray ama faday baaq inay indir mar kale inkastoo dhowr jeer la diray inay haddana kanaga inay dadkan walaalisho oo la hadirsiiyo muawino indir karaanka raashin iyo wali la helo koro way inay ku darana hooy way codsadaana inay dadkan lan helo hooy insha Allah wala bilaaban laakiin way fadaana inay idlan dhamaystira si deegaan lan degaamay faday dadkan xaradan way waahaa iskor fuulo dad badan inay kooyan la kiyaabo dadka durugana ma ka filan markii ni dadkan la shal qaada deegaanan la weydiiyay meel raayso xalwaar lan kale oo deegaanan helaan way codsadaan heedo iyo international community ga iyo dadkan inay meel raay dadkan lan helo deegaan lan helo marka insha Allah ida ma santeen way fadeeyeen in xoolagaasi iyo raashinkaas kooreji guddigii ka shaqeeyay xardan iyo deegaanadan ka dhisanay oo haddii roog Mustafa Garbey insha Allah way fadeeyeen Mustafa oo kul gudoon saddex neef gaala iyo meel raayso raashinkaas way waadiki wareeji insha Allah qeyra sin rajay garabkina la gal assalamu alaykum ida ma santin intaas kureeta malaaqida iyo ba kormeer iyo kusubeena qaybo shal duwan ee herada ADC oo ku sugin dadkaas ay tii barakaayalka mahad abduqaadir abdirahmaan warbaahinta dawladda koonfur galbeed baydhabo